bilowgii curashada dawladda haatan jirta ayaa waxa dalka ka jiray xaalad abaar oo aad u daran, taasi oo saameyn xoog leh ku lahayd nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo doorashadiisii kadib waxaa xaaladihii uu wajahay ka mid ahaa sidii dalka looga samata bixin lahaa abaartaasi iyo in la hirgeliyo siyaasad loo gaashaamanayo inaysan abaartaas la mid ah dalka soo marin. Inaan abaar la qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeedu wadata, inuu Ilaahay naga dulqaado. Labada wasiir muddo bil gudaheed laba jeer kusoo noqdeen, taas waxay cadeynaysaa inaan idinla xanuunsannahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno. Kasukow in dalka loogu gurmado abaartii jirta ayaa waxaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow ka ahaa in la soo nooleeyo wax soo saarka dalka, iyadoona taasi loo marayo in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Tallaabadaasi ayaa waxa uu madaxweynuhu u arkay inay fure u tahay xalka ah abaaro kale oo dalka ku soo noqnoqda. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fulinaysa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay qaaday tallaabo lagu dhiirigelinayo beeralayda Soomaaliyeed si ay wax soo saar u sameeyaan. Tilmaamaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidoo ku cad barnaamijkiisii dalka uu ku hogaaminayo qodobka saddexaad oo ah in kor loo qaado daryeelka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, gaajadana faqrigana hoos loo dhigo, iyo barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaare Cas Cali Khayre, waxaana heshiis rasmi ah la galay hay-adda WFP in waxyaabaha ka soo gaaro Soomaaliya ee beeralaydeenna soo saarto aan dibadda laga keeni karin. Heshiiskaa waxaa ka dhashay muddo saddex bilood gudahooda in WFP ay iibsatay 7,000 oo metric ton oo galley ah ee beeralayda Soomaalida toos uga iibsatay, taasoo u dhiganta lacag ka badan $3 million oo toos u gashay beeralayda aan iyagu ay toos ugu wada gateen. Haddana waxaan wadnaa in la ballaariyo deegaamada laga iibsanaya, la ballaariyo xadadka raashinka la iibsanaya, la ballaariyo nooca la iibsanaya, la ballaariyo hadda hadday galley tahay masagadii lagu soo daro, digirtii lagu soo daro, saas loo wado dilcaydmo. Qorshahan lagu joojinayo raashinka dibadda laga keeni jiray oo lagu dhiirigelinayo beeralayda waxa ay ka dhigan tahay inay meel martay siyaasaddii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku aadanayd in dadkeenu ay yeeshaan wax soo saar mug leh. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalka Soomaaliya waa wasaarad aada u ballaaran, runtii waxay leedahay mandate ama shaqooyin aada culus baa u yaala. Shaqooyinka waxaa kow ka ah in dadka Soomaaliyeed laga saaro gaajada ama ay gaaraan waxa loo yaqaano food security. Beeraha Soomaaliya marka ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa 8.9 million oo hektar oo dhul la beeri karaa. Waxaan ka hadlaynaa 3 webi, Shabeelle, Jubba iyo Daawa oo dhererkooda dhulka ay daboolayaan u dhan yahay 2,300 oo kilomitir. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay ahayd waddanka koowaad ee dhoofiya mooska Afrika wixii ka horreeyay 1991. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay tahay waddanka 7aad ee hadda aan xilliga aanu joogno sisinta adduunka ee dhoofiya soo saara. Waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay cimilo aad u wanaagsan iyo ciid wanaagsan oo awood u siin karta inay soo saarto nooc kasta oo beera. 4 qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha wasaaradda beeraha xaqiijinayso. Kow waxaa ka ah in la dhiso human resources ama dadka ka shaqeynaya masaariicda iyo shaqooyinka wasaaradda in iyaga horta la dhiso. Qaabka loo dhisay waxa weeye in lagu soo kordhiyo wasaaraddii dad aqoon leh, khubara, kuwii hore u joogayna la tababaro. Wasaaradda beeraha waxay ku guuleysatay inay heshiis rasmi ah la gasho hay-adda horumarinta dibadda ee Turkiga. Heshiiskaasoo ah in la dayactiro biyaxireenkii Jowhar, oo runtii hadduu biyaxireenkaas aan ku guuleysano uu noqon doono biyaxireenka ugu weyn Soomaaliya u ahaana kaydka biyaha ee xawaale. Kaydkaasi wuxuu kaydin karaa kayd aad iyo aad u ballaaran, wuxuu suurto gelinayaa webigu sanadka oo dhan biyihiisu inay joogto ahaadaan, beeralayda biyahaasu joogto ka helaan, maadaama biyihii xoogga marka lahayn lagu keydiyey kaydka hadhowna loogu shubi doono webiga marka webigu yareeyo. Waxaan dhawaan ku rajaynaynaa
wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa wasaaraddu ku guuleysatay inay heshiis iskaashi heshiisyo iskaashi aan la galo wasaaradaha beeraha Masar, Suudaan iyo Turkiga. Kulli waa inay ku heshiinayeen wasaaradda laga kaba dhinaca khibradda, dhinaca tababarrada iyo dhinaca fulinta mashaariic waxaan ogtihiin oo media horaan ugu gelinay heshiiska dowladda wasaaradda beeraha Masar laga galay wuxuu sheegayaa in aan naga iyo Masar aan isla sameyno beer tijaabo ah ama wax loo yaqaano model farm. Waxaan kaloo wasaaradda ku guuleysatay in aan heshiis iskaashi heshiisyo iskaashi aan la galo wasaaradaha beeraha Masar, Suudaan iyo Turkiga. Kulli waa inay ku heshiinayeen wasaarad